waxa ka dowdiyal in madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biye Cabdi iyo wufdi hoggaaminayay ayaa doornimadii maanta kaanba baxay magaalada Hargeysa waxana wufdiga madaxweynaha Soomaaliland ay gaareen magaalada madaxda gobolka Saaxil ee Berbera ee si toos ah qadka taleefanka ee magaalada Berbera waxa haatan ugu jira Cabdirashiid Wariye Cabdirashiid Cadare oo ka hawlgalay telefishinka MM ee xarunta gobolka Saaxil ma maqlaysa Cadare ee bal waxaada cadar oo warbixin naga siisaa ee wufdiga madaxweynaha Soomaaliland ee soo gaaray magaalada Berbera ee iyo ujeedada ay halka u tageen waa tahay walaalada maasan tahay maanta magaalada Berbera soo gaaray wufdiga ballaaran oo hoggaaminaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biye Cabdi iyo sidoo kale wufud kale iyo marti sharaf kale oo tiro badan oo guud ahaan dacaaday ku sugan magaalada Berbera taasi waa ay u imaadeen inay ka qayb galaan xarka jarka maanka berriga la filayo inuu ka qabsamo gudaha dekedda Berbera ee ahayd dhismaha iyo casriyeynta ballaarinta dekedda Berbera ka socotay ee ay maal gelinaysa dacaalmada dijital wahagaagad badan maasanta cadare ee wufdiga madaxweynaha Soomaaliland ee magaalada jooga marka laga yimaado wararka kale ee aanu helayna waxa sheegayaan in isaguna wufdiga kale uu hoggaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Mustafa Cakhtar ayaguna ku soo waajahayeen maxay niga ka ognahay imaatinkooda Berbera sidaad u tahayba iyagana waxa magaalada Berbera ku soo waajahan halka qaarkoodna ay soo gaareen caawa sida aan ku hayo xogta rasmiga ah welina la sugayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya isagoo Bartoore kala qayb qaadan doona madaxweynaha Soomaaliland xarika jirka dhismaha dekeddaasi cusub ee soo gaaray gaboobay waa tahay cadare dekedda Berbera marka laga yimaado qaabkii hore ahaan jirtay iyo habkii ay u shaqeyn jirtay qofkaan caawa joogin Berbera bal qaybtan cusub ee xariga laga jaray iyo qaabka loo casriyay haddii aad sawir ka siiso ruuxantii aad baad maasan tahay dekedda Berbera hore waxay ahayd deked kooban oo aan haysan qalab tayo fiican laakiinse tan iyo intii ay shirkadda Digital gacanta ku dhigtay guud ahaanba dekedda Berbera iyo sida ay u shaqeysay iyo guud ahaanba magaalada Berbera waxaa laga dareemayaa ganacsi xoog iyo sidoo kale horumar ay ku soo gaareen maalinta maanta ka dambeysa inta ay maalgelisay dekedda inta ay gacanta ku haysay shirkadda Digital hadda xarifa laga jarayo dhismaha iyo casriyeynta iyo ballaarinta ku socota waxay gaaraysaa 400 mitir iyadoona horena u keentay qalabka kala duwan oo ka qayb qaadan doona adeeg kixintaasina si bulshada caalamiga ee Berbera wahagaag marka laga yimaado cadar oo qaybaha cusub ee dhameystiran ee la filayo in labada madaxweyne ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxweynaha dowlad deegaanka ay xariga ka jiraan bari ma waxa jira qaybo kale oo iyagana dhagax dhig lagu sameyn doono ballaarinta kamid ah way jirtaa waayo dhismaha iyo casriyeynta dekedda Berbera mid sii socon doonta maaha mid ka kooban 400 mitir ee maanta xariga Bartoore laga jarayo waxaa la iyadana la dhagax dhigi doonaa 400 mitir oo kale iyadana lagu sii kordhin doono dekedda Berbera xaq dhinaca kale markaynu eegno markaynu ka tagno casriyeynta iyo ballaarinta dekedda lagu sameeyay waliba qaybaha kale la dhagax dhigi doono in cadaraysay wararka qaar ku hayno amaba xiliyada qaar dhacday waxaa jira dad muruqbaal oo dekedda iyaguna ka shaqeeya oo gaadiidka kala duwan ee kontainerada wax ka roga iyaga caqabad ma ku tahay arintan casriyeynta maadaama uu wiishash la isticmaalayo caqabad ma ku tahay marar kala duwan ee ka hadlay muruqmaalka ka hawlgala dekedda Berbera sidaad ogtahayba hore weynaan haysan qalabkan fiican iyo mushaartan casriga hadda dunida ka shaqeeya ee dekedda Berbera soo gaaray walaal halka beddelkeeda inagu waa dekedda Berbera ay isticmaali jirtay muruqmaalka oo ay dad markaasi ka xoogsan jireen laakiin si hadda casriyeynta iyo dekedda Berbera iyo teknolojiyada ayaa sahashay inay qalabkan soo gaaraan oo la jaanqaado dekedaha kale caalamka marka dabcan way ku noqonaysaa caqabad dadkii muruqmaalka ahaa ee ka shaqeyn jiray laakiinse waxaa jirta dadaal iyo horumarin lagu wado iyaga ashqaasaasi ka shaqeysan jirtay ugu bedeli doona shaqadii markii hore ay qaban jireen oo ugu bedeli doona shaqo kale oo ku caddaan oo iyaguna ku sii saalaysay inay ka shaqeystaan oo tahay markiin ka tagno casriyeynta dekedda iyo sidoo kale xaalka jarista bal sawir guud cadar waxaad naga siisaa magaalada Berbera caawa jawigeed waa sii magaalada waxaan ognahay kuleyl badan jiro ee wufdi fara badan baa jooga kuwa kala soo socda sawir guud bal naga sii magaalada gudaheed iyo xaaladdu sayta Berbera xaaladda guud ee milaha marka loo eego waxay ku jirtaa waqtiyadii kuleylaha oo ah 6 bilood ee kuleylaha ayuu ku jirtaa caawa dhaqdhaqaaqa marka loo eegina waa mid sanxadiisa aad u badan tahay ilaalinta iyo amniga meel laga dareemayo dhaqdhaqaaqa xuquuqda ciidamada amniga ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo sugan dariiqyada kala duwan iyo sidoo kale xuduudaha gobolka Saaxil waa mid aad iyo aad jeeyay runtii waxaana jira samxad badan iyo ciriiri badan oo aan hore Berbera ugu jirin maadaama wufud kala duwan oo caalamiga iyo sidoo kale marti sharaf kale ay ku sugan yihiin caawa
gudaha magaalada Berbera qaarkoodna wariyahan soo gaadhin oo la filayo saacadaha soo socda inay si toos ah u soo gaaraan magaalada Berbera. Ugu dambeyntii cabdirashiid oo fuudaha soo gaadhay ee kala duwan ee kuwa madaxweynaha Soomaalilandna ay ka mid yihiin ilaa iyo haatan ma jiraan cid warbaahinta la hadashay, mise baritoon baa laga warsugayaa xaaladda iyo xarka jarida. Aad ay umahadsan tahay, weli ma jirto cid ka warbixisay amaba ka hadashay safarka ay kusoo gaareen magaalada Berbera, laakiinse waxaa la filayaa in maalinka berriya dhammaantoodba ay xafladdaasi ka wada qayb geli doonaan oo halkaasi ka hadli doonaan. Waxaad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdirashiid Cadare oo ka mid ah wariyeyaasha howladanada MMTV ee gobolka Saaxil oo u warramayay khadka telefoonka Soomaali TV. Aad baad u mahadsan tahay.